todobiyo toban wari ayaa la dilay kuwaas oo tabinayay dagaalka u dhaxeeya Israa'il iyo xoogaga Hamas kaas oo qarxay 7 Oktoobar sida ay sheegtay hay'adda caalamiga ah ee wariyasha ee aan xuduud lahayn ee magaceeda loo soo gaabiyo RWB 13 kamid ah ayaa lagu dilay marinka Gaza sida ay sheegtay hay'addu warku waxa uu intaas ku darayaa in wariyasha ku dhintay xaalado aan la hubin oo dagaalka la xiriira tiro ahaan ay gaadhayaan 36 qofood oo dhamaantood dagaalada lagu dilay. Horaantii bishan kooxaha xuquuqul insaanka ayaa sheegay in Israa'il tahay in lagu sameeyo baaritaan ku saabsan in dambi dagaal ay gashay oo dhanka wariyasha ah. Wariye ka tirsan wakaaladda wararka ee Reuters Isam Abdullah oo 73 jir ah ayaa ku dhintay dab u muuqday taangiyada oo ka soo talaabay xadka Israa'il iyo Lublaan. 6 qof oo kale ayaa ku dhaawacantay. Amnesty iyo Human Rights Watch ayaa sheegay in baaritaannada ay muujiyeen in saxafiyiintan ay u badan tahay in si ula kac ah ay u rasaaseeyeen taangiyada Israa'il. Israa'il ayaa beenisay inay beegsatay wariyasha. Isxaaq Ukashe, CBS TV. ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة تلسوم محمل وحي كود ديارسي اديق انترنت كاي فايبر اوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقو لهين وقوشي وإشا بلك تيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم هاقر اللي ايكو استعمال سوشيال ميديا كنا داو ورركا عيارها ايو اونلين جيميس هادبا محمل سوق الشقوري قاقا حفيز قاقا ايو قوب تادا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبر كا قابن 121